wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabduuli Gaas oo ka digay in dalka uu galo khalkhal siyaasadeed iyo mid dastuuri ah. Dowladda Sweden oo ka walaacsan xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo si kulan u eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Dani. Madaxweyne Dani oo kulan amniga looga hadlayo la qaato odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku soo gobolka Mudug. Marakacayaasha ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ka cabanayo dabaylo xoog leh oo burburiyo guryahooda. madaxweynaha Mareykanka oo laga dalbaday in lacag gaarayso 1 bilyan oo wax looga qabanayo caabuqa COVID-19 oo bixiyo. iyo hogaamiyaasha goboleedka kuwaas oo dalbaday in la sii daayo hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Maali. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabduuli Maxamed Cali Gaas ayaa ka digay in qalqal siyaasadeed iyo mid dastuuri uu galo dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhameystiray warkan. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabduuli Gaas oo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tillaabadii baarlamaanka Soomaaliya ay ku rideen ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre. Gaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay in bedelaad lagu sameeyo ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre iyadoo uu sheegay in muddaxileedka hay'adaha dowladda ay ka dhiman tahay muddo kooban. sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa sheegay in waqtigan oo kale hay'adaha dastuuriga ee dalka ay ku fikiraan inay samaystaan muddo kororsi waxaana ka digay qalqal siyaasadeed iyo mid dastuuri. wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabduuli Gaas ayaa imaanaya xilli sabtidii la soo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa si kulul u eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Dani doobadaareed ayaa madaxweyne Dani ku eedeeyay in uu dumiyay sharciga u yaalay Puntland. waxa uu sheegay in wax laga yaabo ay tahay in Siciid Dani uu ka hadlo xilka qaadistii golaha shacabka xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre. weerarka gudoomiyihii tilmaamay madaxweyne Dani in kalsoonidii uu baarlamaanka kala noqdo xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagoo dastuurkii Puntland ku turtay oo jabiyay marka hadda kala maanta dastuur baa la jabiyay ama hataa la marin ama cid baa xilkii laga qaaday miyaan afkiisa iyo dhagihiisu ismaqlayn sheego waa muumulba miyaanu xisaabtanin miyaanu wuxuu ku hadlaya wax kaga soo noqon kara garanka miyaanu fahmi karin waxa uu shalay sameeyey maanta inuu cod ka eedeeyaa inay dhaawac isaga gaadhaya iyo sharaf darro iyo karaamo darro ay tahay socdo kuma amaada isma arkaa isma arkeen baa israafiday waayo ninkii shalay wixii loo gaasay oo maanta ka hadlayo oo leh cid baa sharci darro xil lagaga qaaday Siciid Cabdullaahi Dani cidda ugu shaqeeyo iyo maamulka wuxuu ku madaxweynaha u yahay cidda ugu maqan hawshii ama mas-uuliyaddii uu hayay cidda ugu maqan kan aadi doontaa jadahooda ama maslaxadahooda ama waxa badan ay ka xujoosi doonta. Cabdixakiin doobadaareed ayaa marar badan sidan oo kale weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Dani. labadan mas'uul ayaana ku kala tegay xilka qaadistii baarlamaanka Puntland ee gudoomiye Doobo kaas oo uu sheegay in uu mas'uul ka ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Dani. wararka Puntland ku saabsan inta aanu ka bixin madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan looga hadlay amniga waxa uu la qaatay odayaashii waxgaradka ku sugan gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya. madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa kulankan oo aan horey loo sii shaacin waxa uu xalay magaalada Kalkacayo ee xarunta gobolka Mudug uu kula
iyo odayaasha ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi. kulanka ayaa ujeedada ugu muhiimsan ee loo qabtay waxaa lagu sheegay inay tahay sidii waxgaradka iyo odayaasha madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ay u siin lahaayeen warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda amniga gobolka Mudug. shirkii nabadeynta ahaa ee dhawaan ku soo gabagaboway degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaana odayaasha ay ka qayb qaateen iyo guud ahaanba sidii loo horumarin lahaa xaaladda amniga gobolkaasi. qodobada kale ee kulanka lagu soo qaaday ayaa ka mid ahaa in odayaasha uu la kulmay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ee mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi ka soo jeeda ay u caddayn lahaayeen in Puntland gaar ahaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug ay kala shaqaynayaan sidii loola dagaalami lahaa kooxaha inta badan qalqalka ammaandarida ka geysta magaalada Gaalkacyo. madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu dambeyntii xubnihii uu la shiray waxa uu la wadaagay qorshaha maamulka Puntland uga aadan gobolka Mudug sida dhinacyada amniga, nabadeynta iyo horumarka. waxaana Siciid Cabdullaahi Dani uu kula dardaarmay in door ay ka qaataan sidii ay kaga shaqayn lahaayeen nabadeynta iyo horumarinta gobolka Mudug. dowladda Sweden ayaa walaac waxay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka uu ku jiro. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya. war qoraal oo ka soo baxay dowladda Sweden ayaa walaac looga muujiyay xaaladii u dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira isbedelada siyaasadeed ee horaantii isbuucan ka dhacay Soomaaliya. wasiirka arrimaha dibadda Sweden Ireland oo qoraal kooban ku qortay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay inay aad uga walaacsan yihiin kalsooni kala noqoshadii ay baarlamaanka ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. dowladda Sweden waxay walaac ka muujinaysaa xaaladda isbedelada usbuucan Soomaaliya ka dhacay ee kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisa, waxayna la wadaagtaa beesha caalamka ayay tiri Ireland. iyadoo sii hadlaysa ayay sheegtay inay muhiim tahay sii socoshada wadahadallada dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kuwaasi oo loo madalsan yahay wejigooda saddexaad 15 bishayna soo aadan ee Agost. waxaa muhiim ah inay sii socdaan wadahadalladii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo gaaro heshiis labada dhinac, ayay hadalkeeda sii raacisay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sweden. walaaca dowladda Sweden ayaa ku soo aadaya xilli midowga Yurub, Mareykanka iyo wadamo kale ay ka hadleen marxaladda siyaasadeed ee xilligan dalku marayo. barakacayaasha ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya dabaylo xooggan oo waxyeello u geystay guryahooda. Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. iyadoo weli ay taagan tahay saameynta roobka dabaylaha wata ee ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan barakacayaasha ku nool kaamamka magaalada Kismaayo waxa ay ka cabanayaan in ay saameyn ku yeelatay dabaysha markaasi ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xilligan si weyn looga dareemayo inay dabaylo ka kacday. hay-yeeshee barakacayaashan ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan in guryahoodii ay markaasi kicisay dabaysha, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in gurmad degdeg ah loo fidiyo. waxaana markaa xilligan ay sheegeen in maamulka Jubbaland ay ka codsanayaan in gargaar degdeg ah lala soo gaaro maadaama hoygii ay deganaayeen ay dabayshu la kacday. sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan markaa saameynta ugu darani ay dabaysha u geysatay. biyaha baaragteen guriyada u dudumay oo ka wajida roobka marka daa ilmaha saana u jiifana biyaha oo dhulka qaana ka sariin ma haysano oo dhulka ilmaha saana waaga ka barnaa qabowga go'yaala iska dawaasimeen go'yaash korka saana u joogna biyaha meesha la qaaday hor dalxiis biyaha qaaday runtii dabeelihii socodkan waa u jeedin dabeelihii gurigii waa dudumeen guriyaasha caansha male sanadkan meeqa caansha ma haysano faad gurigii dabeelihi waa dudumeen caanshadii waa fafiiqantay oo dii male waxa ku gadana ma haysano arnadii karoona feerisa ka dhici raggii shaqa ma haysadan waa soo wareega waa soo naqanaayeen uran soo dhaqaynaa bilaay waqti ilmihii way rafaadeen waan rafaadin alxamdulillah shukr waa xaqsiiska ilaaha alle inaad noo soo dadaashino meesha naga kicisano naga guurisiino baahada ilaaha naga bixin kara in raashin la siisano meesha naga guurisaa rabnaa. inta badan xiliyadan oo kale marka uu dhaco roobka dabaylaha wata ayaa waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka barakacayaasha oo aan haysan hooy wanaagsan.